لكن تاريخ لقرب قفنا
우리 먹기 놀아 그걸 입고 다리 쓰고 웃음 태어나 뭐 이렇다 뭐 하여나 그래 다리 흘러 걸어서 안 걸어 부끈 사태 먹기 안 아흐리 얘기 وحن أركي حتى أستيك أن تاريخ لقرى تاريخ أنت لقيت دي بمالين في لقرى ما نهي بلايو ساعة مرتي أحيات شمسي إيا بركي حلقا مرتي أحيات ستحي إيا ستحي توامرين حتى ستحي يهو لقرى وقتي تاريخ أكو بأمنيت لقرى على خصوص تحيي عمر جبعة مبارك يا أدير ونو كان لحلينا ودي أدو أكتب ستحي ما دام أدو النور إكتي خصوص إيو دحل وارا ودي أدو أكتب ستحي ما توحن رنكرا على إنا مما قادة حتيبة تيسحي مقصو إن سقوط هذا المعيار اللي قلت ليه وحي من نوع تلقى لما نعمل من نوع هذا التحي وكم بقى لنا يا إذا كنا سعبي ولا تما بدون كده رأي ما يحضر كه وحين لم توجد أو من نوع طرفين دونا أما كلام غير دونا وكم بقى سوى أخري قراء أحنا صحفي أحنا معلم وأحنا أحنا قراء علم عبد عمي يستاذ ويستعال أنا بسرعة دونا مدرشة يقدر مطلب في دونا عاوة وحي تحقير يقدر مطلب في دونا سعب مدرسة دوية وحي نسكوص والله من دونا يوحقنا أبتا سؤالها سؤالها لقد يصبح متان في المشي كل يديد يكون يو هذا تبو قورو هي سنتين كوصفتي على سؤالها قورو هي سيح وحن إذا فقط سنة يا مرد يلا بابا أين كل بقي السنة مقام سنة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوديل. وحين أنت صوتك لا يسكتي دونا. أنا يلو. سكوت. أنا بوجا نحافي فراغ. أنا سكر حالي صوت المركونة. وأي وقت ركبت بعد بوج لقي هيو. وقت بضرب له يوم هذا أنا يلو. أنا أبدع حاضنة. وده هنا مكا. Buku lagi hal dah yo, buku yo udah so kali tu kan ada modal kesan, ini lagi modal saya yo aku orang kesan itu tu yo kerja kesan, entah macam mana kesan. Buku lah arah perah, ambat dah arah buku kan, alangkah betul betul perah, yang tadi ada dengan kira ni mana kau buku kan, alangkah modal. Buku kerja si buku kali, orang lelaki ha. ومجاي قراء عبد الرحمن يوسف تعالى بوره واختياري كل يسقار قول يتبع يسقار شتين الله وضعي بنتو دحيسي وكسو يقول جميع وكيس الجمهورية وكرو بيرج مكاوا كي ودلية ويار النمو فأحد وين ويسوكو جثا ويار النمو كنت صنع سوكو سوكو الله تمسل العلم كيف سينما هي سوكو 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 لماذا تبقى هذا المكان يقول لك وقرا المكان موضوع يسمى شطر سانو عنو يونيو لكن سايسو بحياه ووقت يكل الدول يو يكل الدول موجهه وحكمت دوبان عدوي ويا رنمال يرى نوضح حقاب بضاله وأعتقد بأن كل سيد هو ذكر وصل تعرف لي إيش أنا ما أود كل واحد يجي مركوا تعدوي حنولة كاربود حسليه كاربود أصليه كاربود الواحد بقاتليه مركا أمجاد مشرح أيوة يعني تذكر شخصيات بدنو بروبو وكوكورن ويا حسنا صومارة وأتحجلي سماك أستوى وبحنا اليوم أقرأه أحسوس طمالين بعدو مجاهدو هذا المكان اليوم براندي جوين اليوم عشان تكو جروب مال قبيا جينتي وين إسمه أيا أبو يقار ما يبكو فرحة طلعي أكو هنا هو أبو فرحة طلعي ويكسر معي فرحة بقول دوني أكو هنا هو مكسر معي ونو فرحة طلعي مالك هو أرناي مارك هو جهادي مركز جهادي لو دون الله كبير ده Orang ini, ya, ni tip tip cerita tu, mana orang hati suci cerita orang orang asal mula faham tu. Anu semua orang kau sih buka, buka sini. Emel mereka Arab aku fatai. Abad ini sih kubat. Lepas itu kuliah tu, tapi di mana? Ayam itu orang ini, bukan orang Sabah. Wah, mudah dah beli jual setiap masa.
marka waxyaabaha keenay marka ay ku galada waqtigaas ay toogaa sano ka hor waxaa lagu daabacay Addis Ababa oo madbacad loo jiray filimoon ayaa waqtigaa lagu soo saaray taxanayaba marka qoraalo taxanaa ayuu kiisii koowaad yahay markaa ku gali xaafadaad labaadna uu soo baxay kuwa kalena way ku daba jiraan oo waa ka diyaar jaayda saddex iyo tobankaas sano ka hor ayuu daabacada kowaduuga ay soo baxay waxyaabaha keenay markaa in marabada daabacaduuga waxay noqotay iyadoo daabacadii qaybtiisii labaad ay taalo suuqa hadda lagu iibinayo meelaha kale gurbuuta lagu iibiyo hase ahaatee buugan uu go-ay horaa u dhammaaday ayaa dad bal wadanka gudihiisa iyo dabadiisaba joogaa waxay codsadeen inay labaad hayaan laakiin horaa ayna hayn ay isla soo mareen xusuustii uu qoraalku marka uu ku laday isla soo mareen waayay isla soo mareen waxaynu ka qaadanaynaa waayarnimo marka guurjoognimo ah oo la taaban karo waayarnimada waxa ugu xiisa badan ta qofku markuu soo jooga uu kaaga waramayo laakiin qof ku dhacday oo qofku qofka labada ku soo xigana waxa ka xiisa badan ta qofku isugu jooga ka xiisa badan marka guurjoognimahaas ayuu taabanayaa waa waayarnimo markaad muddo konton sanaa markaa ayuu kusoo wareegayay shan boqol iyo sagaal iyo toban boqol buu ka kooban yahay waxyaabaha la yaab kale laisku xidhi kara waxaa ka mid a oo halkan ku qoran buuga gudiisa aad u tegeysaa shantii guddoomiye rukin isl lahaa ee soo maray oo qaarkooda labadaba jar qabteen xilka laakiin guud ahaan shan bay ahaayeen shantaa guddoomiye sidii dimuqraadiga ahayd ay isu dooranayeen ayaa waxaa xidhiir laga dhexay siin karaa soomaaliland maanta shan madaxweyne maraysa dimuqraadiyadii esr kasoo bilaabatay ee nin keliya aanu guddoomiye ka ahayn sidii jamaadihii kale maxamed jeedan beegalabiyo kale waxaa laga qaadan karaa hadda amba laisku xidhi karaa maadaama esr shan guddoomiye soo mareen xilliyo kala duwan somaalilanda maanta mar kasta madaxweyne cusub la doortay shan madaxweyne ay marayaan shanta madaxweyne somaalilan soo maray saddex ay islam ahaayeen yacni halka waxaa laysu feli karaa markaa dimuqraadiyadii islam guddoomiyenimadeeda ka dhex jiri jirtay ayay somaalilanna ku dhalatay ka faa'idaysatay xiliil baa markaa halka laga dhexaysiin karaa waxaynu qoraaga dheera wadaagi doonaa bainaga soo guud oo kale xogaa dulxaadisaan ku yara sameeyey intaynaa howlaha kale usoo gudbi su-aalaha qaab waxaan ka wada wadana marka wada sheeka soo su-aalaha iyo waxaan aan usugu soo dhaweynayaa mujaahid cabdiraxmaan iyo yuusuf tacaale boobe balasna in intaa aan ka tegay xusno dumar doctor xaaji ku yara sameeyey bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xalku marti madaahan aanu martiwaahilan waa idin ka mahadcelinaya heemaba iyagu mahadnaq oo iibisiiyey anugunahan oo kan uga mahadnaqaya heema hawsha ay gashay martiqaadka ay halkan nagu martiqaatay iyo hawsha ay gashay jaamacsida weyn uga sheekeeyey ee ku saabsan ugaagta oo xil weyn ay naga furteen inaad tokirto ku ka fikirto qorto tokirto dhaxanre maarka sano shan iyo shan boqol iyo sagaal iyo toban bay markii igu horeysa daawadabadi waa haa sadex kuug baa ka dhiga maxaa laakiin sii deesta anigu waxa u fikiray kunbaan fikiray berigaas marka daanaa wada garaacay oo wada saxay oo tafakiray waa garan karaysaa manaan ahayn dee dadkan baxa kaahee tobanka farood ku dhigaare nabad kiryaani jabaldii geed hoostii teerga ku garaaci jira oo kormamisaa ugu jiray ayaan iska ahaa saasaan heemo ugu mahadnaqayaa hawshaa cusub ay soo kordhisay ee ah
inay bugaagta soo daabacdo inay kaydiso xataa inaad bugaagtaada haysataa dhib ahayd oo space romaal hayso qaybiso iibiso lacag soo diso awyar ma aha waa xil weynoo ka dhacay ninkii qoraaga ahaa rayiskaasaarnaa waxaa kaloo hadda inuu mahadcelinayaa xarunta qaranka guddoomiye jaama oo ammaan iyo dad u dhacay aanan lahayn aanu wada leenahay waayo markaynu ka hadlayno qoraalka kuuga daabacaadiisa iyo wax oo dhanba hawlaana lagu qabtay maaha waa hawlaan wada leen oo daanu wali dad kumaa ka qoray oo daanu dad kili waxaanu meel qormeen intaana kuuga u gelin erey iyo laba nin qaraamigii heesiyey waa wuxuu yihiin biyo kala qalan nin leen hadal dadka qaarki waa laga yaabaa inay ku adkaato kala qalaanta hadal iyo hilibku waa berala adday hal todobaatanadii jarmalka joognay magaalada munich meel yaro aad baajaarka la yidhaahdo degdeg ooga iska tagaan masaxay iska tegi jirno maalin baan meli lagu kala tagno markaasi ay shaahad maa istaasaan la yaaba hiibbaa shaahad u baa soo meelaha laga jabtarayo ayaa akaademiya loo galaa annagoo war iska rnoonay ina miyuusku ka yimi baa mid falastiinayo falastiinkeedu aad aad wartaasi xalaaqa tusiyaan sida dumarka looga keeno markaasi hiibkeedii sahaala noo marka siyaasaa hibaayo hadalkuba ay u kala qalan yihiin qayb waa qaybtaa mahadnaqa idinka iyo heema iyo xarunta dhaqanka qaybta labaad waxaan jeclahay erey iyo laba inaan ka yidhaahdo hadalla digasho ah oo idinkuna aydaan danaysanayn laakiin tii warbaahinta maalmaha ka baxaya ama tugiweedada ha noqoto ama baraa bursada ha noqoto iyadoo lagu sutanay shan iyo labaatankii lixiyo labaatankii jeen weli baa lagu odhanayaa burburkii dowladdii i xooganayd ee soomaaliyeed burburkii weligiin yaa liini taajirteen miya aragtay wax iska burburoon miya aragtay miyaynu maqli karnaa ama ari karnaa aqalkanoo iska duwoo lanaa ugu burburay markay nankaaba maray sabab baa jirtaa sabab kuna mid lagu dhacayo maaha waxayna soo martay kontol guuradii kadeedkii oktoobar waxaana ku sheegaan kacaanka oktoobar yidhahda ayaana soo marto maalinta weydahay mar keliya lama soo qaadin jabhadihii uba isnaaya hadgamay esna mar keliya lama soo qaadin saaka boyskii b b cda mahayd mooyaane mid baan dhegeysanayo markaasa waxay ka hadlayaa burburkii dowladdii xooganayd ee kacaanka markaasa wuxuu ka sheekeynayaa nin xerada qaxootiga ee dhadhaa afar caad usoo lixiyo soddon caruur dhala bal wixiigiina ku dhacaya waxaa ka waran oo aan speech layna siinayn oo aan laga sheekeynayn oo aan laga hadlayn kadeedkii oktoobar markuu dadka dhibay dadku uu ku kacay mabeenba jabhad yesus iyo ka goonaysay qaabkii dagaalay dooratay mid khariban buu ahaa dagaal foolkafool u ahaa beebeeyitaankiiyo madaafil maystiri maxamed siyaad barrow kaxayso iyadoo qabyaalada adeegsanaysa marku burbursa kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo sideetankii ilaa kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo sagaashankii sn waxay ahayd jabhadda keliya ee humaysan ee soomaaliyeed ee nidaamkii maxamed siyaad dagaal humaysan oo dibi xorayn qarana kula jirtaba yaa nagu haystaa way qoranto way taadaa way diiwaangashan tahay hadal maaha ee cidda doonaysa inay ku doodo doodaa la timaadaa waxay soo cabdigaysa qaydkaa taariikheed ha soo dhigto idinkuna intaa waa dhegeysanaysaa dowlad midda waa iska dhegeystaana waa iskaga tagtaa waana diinkiinni dhacaankiinni wey waxaa hargeysa ka dhacay meela kamu bixinta dagaalka maxamed siyaad barre lagu qaaday dee qaybtii ugu weynayn baan ka qaaday oo ay sn ka qaado ay dadkani ka qaatay sn horseed u baahnayd bay dadkaa dagaalamayay lix shirweyne iyo shirweyne aasaaskaanu darnay cali waa kii sheegayo shan gudoomiyaanu doonno si dimuqraadiya isbedel dagaaladii xuduudda ku teersanaa
jira qormooyinka ku jaada weyn waxaa ka mid a qormo aan qoray 4988 waxaan islahaa markaan qoray waa heshiiskii maxamed siyaad bare iyo minister saddexdii abril buu ka dhacay jabuuti dabeedna waa naloo yeeday 6 April heshiisku wuxuu qoray buuda lagu kala guuro 15 kilometer dacaadaha la kala geysto waxankaas radio hadii noo ahay 6 April 1988 annagoo markaa koox yaroo heesta yaryarayno waa cumar ruuraye iyo shukri iyo nin xasan arami loodhan jiro maxay nu bixinaayo walaahi maxay mogi nu bixinaynaayo oo haduu noolaadaa u bixinaayo qoro dhaqanka maxamed mogo dabeedna orkii waanu bixino xoogaha saabaan dubnoon xasisto waxa ku jirta annagu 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 urubaanahay islaam uraanahay aflagaade iyo ninkii eedey nala daba socdo annagu dad aarsan karaan dabeedna qabti baa nagu dhacdo ana waxa jadii qaadno reeyaal halkan waa sawaagii ayaa lii idaacad wadana axmed maxamed xamuud jilaayo gurigaa dibka way iska raacnay iyo leh wafdiyaan qormada wadahadalladii mingisay maxamed siyaad bare waxay bilaabaysaa 4788 dabeedna waxaan idinku qoray maalin maalin wixii dhacayay iyo saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad rotnoot baan ku qoray ka ballaadhana marka hadii wax badan oo la kala qoran laakiin tikitaasaan boosteyo 2 sagaashankii baan tirgareeyeyo 2 sagaashankii baan kombyuter geliyeyo dabeedna dhaaraalaynka soo maraayay idinku qoratay kuwa ugu da-da weyni waa kuwaas marka mawaadicdaa gargadisan halkan facebooka waxyar gelgeliyaa maalin baa waxaan kusii wada daayay gaahiga gaahiga waa kii odhan jiray horta dhima asmaha efkaa kaa baanay xeeroo aqoonsiga dabeedna waxaan kuri gaahiga waa mid markaa dibatayntaa kaa qorilay inaa kaa qoraya si aqsoo yaani dhib kugu hayn kuwa kale ku dawaxooka wuxuu kaa qorilaaday xaada laakiin taani ayay u odhan jiray dabeedna iyo qoran baan siiyo mid maalinta lagu casado baniga kusii qadimaa minta gaahiyahaasaa facebook soo daayo xeen oday baa akhriyi karaynee labalaba page noogu soo daay xasan shakhbuuli baa igu dambeeyey oo labalaba page ayaa loo akhriyay marka dee wixiina in lagu dhirto waxaa lagu dhirtoodayna inay wuxu gudbaan ayaa fiican marka dhaxalreeb horaad ma sidaas ku baxay labaad ma sidaas ku baxay kuwii kale ma sidaasay ku daba jiraan cimrahay nagu simo goota ay soo baxaan iyo goota aynu daabacno ururkaasina waa mid jiraa laakiin tide qoraal waxaa ka soo qaadaysaa nin riwaayada lifayo dabeedna jecel ba inay dhigato markay riwaayadu baxdo ee la dhigo ee la daawado ee la saaleeyo ee uu qofku dareenka hayo ayuu ama gudan karaa ama haddaa ku gaagaxaya marka haddii wixii riwaayada ugu horreysa haddii qofkii loo geli waayo naqdiguna ceeb ma aha qaar baa bersan noocaa ayade aynaana afka soo marin karin bay nagu caday waraa kusheegaa laakiin sideedan iyo muraad kama galo aniga dhu waxyaabaha igu badanee laygu dhaliyo waxa kamid qolada garbari waxay igu jiraa garbo igu baxdo mara qolada reer galbeed ma aha halkiiba bari u geeyay dabeedna anna waxaan suqaya suuqana heer dhexdhexaad guud mar guud iyo buuga si guud markaa loo eegay intaas aynu kusoo koobi doonaa waxaynu u galaynaa si aanu fursad u siino kasoo qayb galayaasha su-aalaha iyo wixii faalaha ayaanu u geli doonaa
aad bay mahadsan yihiin. Waxaan u maleynayaa in wax fara badan noo iftiimeen dhaxal reer kaftan uu ku jiray. Su-aalaha sidan horeba idin ku sheegay waa inay idinku wali baraarugsanaada, waa inaad su-aalaha noo sii diyaarisaan. Hadalka laga diyaariyaa qofkii buuga hore u haystay inoo soo diyaariya inaga waahankeeda. Waynu soo koobinaa su-aalaha, shan su-aalood uu kusoo koobi doonaa, saddex wiilashan siin doonaa maadaama iyagu hablaha ku badan yihiin, laba su-aalood hablahan siin doonaa. Mikrofoonka cabdiraxmaan bay noo hayaan inoogu yar dajiya. Qofka magaciisa ku bilaabo su-aashana ha u gudbo. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وفحان علي اسماعيل وبيس تعالى الله كما مريه وحين يوتك يا حال قرن وإنه فخاني كرنو بري كمان لويس تعالى قلو دي دورا بويس تعالى بويس تعالى حيه هاس يا ربا علي أبرادي نكاس هاشا مبتي وحا قرن عمال نحرين بحرادها عمال نحرين jiha ama akhra ishaaha waxa ku qoran hargimadii aan isla marka waxa weydiin laha ay su'aashay tahay isla waxa uu deganaayay in la soo noqoto madaxbanaanidii Soomaaliya ay noqotay isla waxa uu deganaayay in akhra ay iska qaadoon ninka haysta ee kale taliyahaasi si ay korba ay ku qaadato ma inta uu deganaayay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما السؤال إن بدل لي سويتيو تذكر سيابة في الشوارع أسلم وحايا هاي ترتقاق وطن الصومالي أي أنه رجل ترتقاق حتى مقشاوة طلت أمبريلا طلت إياه بوست شري hirar siyaasadeed oo aan badnayn baa goos jiray. Horta dalladda waxa ku goos jiray waxa la yiraahdo maxamed siyaad barran cilmi qol brood iyo dhaga ku jiray. Waxa ku jiray dad aragtiyo siyaasadeedna laba aad muhiim ahaa, ama hirka aad ka muuqday laba waxa laba hir. Hir wadaada ah oo wadaadada loola jiray oo leadershipka ama hoggaanka u rukaayay kuniyo sagaal boqol iyo koob iyo siddeetan ilaa bishii noofembar kuniyo sagaal boqol iyo saddex iyo siddeetan waa markii cabdiqaadir boosaan loo doortay guddoomiyaha kan fadhi goolka. Hirkaas wuu jiray, hir adag as loola jiray oo siyaasadeedna wuu jiray. Indheer garato xisbigahan duwaagay maxamed siyaad barre ka shaqayn jirtay, indheer garato kale waxaanu ka timid oo janjeer hantimoodaaya ama ishtiraakiya saraakii ala asaanu kamid baan ahaa inaan bixiyanamka meeshaan kaa kamid buu ahaa, inaan kaan kamid buu ahaa. Cabdiqaadir Kawsar baan ugu jiray, Ibraahim ugu jiray, Ibraahim Adeshaas. Kuwaasi waxay ahaayeen tiro yar yar yaroo anu dhammaan tirinna, laakiin tii boqolkiiba mid iyo labadaan ka noqonay ururka. Laakiinse qumanaha badan ee ururka ayaa jirayo iyagoo ujeedadoodu ahay nidaamka maxamed siyaad barrena hadha nidaam dimuqraadiina ha yimaado, dadkuna codkooda iyadoo doorashadooda ha madax banaanada. Horta sidaan soo dagaalamay waa sidaa laba dokument oo asaasi aan tahay si aad urur u noqoto. Waxaa lagaa doonayaa daymanka waatan la yidhaahdo urur baa sarkaraynayaawa afar wadan baa sarkaraynaya barnaamij siyaasi ah, dastuurka, calanka iyo astaanta. Barnaamij siyaasi aan lahayn iyo dastuur, barnaamijka siyaasi labu ahaa marxaladda kugeegaarka ah waa mid qaybtii hadmid iyo marxaladda kugeegaarka. Barnaamijka siyaasiga ah waxaa ku yaalay oo qodobka dhexaad ahaa
oo in mid hadda dhalada in soo no soo maray aragtan istoor xagga dugu geeyay bulshada program kii uu ku yaa oo aanu shigooyin ilaa aadna shanaad di afraad ee aad uu ku yaa waxaad ku arkaysaa qodobka dhaxay esen waxay ka soo horjeedaan in dalka Soomaaliya loo qaybiyo gobollo ayaa ku qoran waa shigooyin ilaa aad uu ku yaa ayaa baas kariisaas aan dadku ku soo gaaray laakiin tii ilaa maalintii aan qoriga qaadanay ilaa maalinka maanta inteeda yeedeede hirarka siyaasadeed ee boqolkiiba xabadda aan ahayn ama dhibic wanka aan ahayn quwadihii dadweynuhu waxay aaminsanaayeen inay maalin maalmaha ka mid a ay goosanayaan saddexii sideedankii axmed ismaaciil cabdi duqsi xogeeyaha gudeesana ku ahaa addisabaan la joognay waa xogeeyihii guddoomiye ku-xigeenkuba ka sareeya markaasu waa la noqonaynaa gobolnimada marka hadaa doonaysa n wuxuu u qornaa waxaasu ahaa dadku waxay aaminsanaayeen inaanay isku sii jiray jamhuuriyadda markii burca la tegayna guurtigii somaliland oo markaas maalaamiye jirine shir weynihii walaaleynta beelaha waqooyi seela cilaalaas qori la isnaga yimid lix qodobay baasgareeyeen waa in waqooyi loo sameeyaa dowlad gaara oo ka gaara koonfur ka fadhi golo dhexe oo s n m ah oo kii labaad ee caadiga ahaya ayaa fadhiistay wuxuu go-aamiyey in xaaladda dalka lagu celiyo xaaladii sharciyeed ee lixyalaatankii juun 1996 dalkana loo bixiyo jamhuuriyadda soomaaliya saddex magaca baan isku qabanay maalintaas qolaa soo guuda waxay tahay soomaaliland jamhuuriyadda soomaaliya mid kalaa sare kacaaykaasu gudna dibaasho janaal la dhahaa sare kacaay sacuudiga dadkii lacagta kasoo guri jira ni wanaagsan ahaa ayaa sare kacaay sunshankaroo mid baa sare kacoo imaali ee marka la dhaha shankaroo dad maxay noqonayaan markaasu shankaroonii bay noqonayaan dabeedno cod baa la qaado soomaaliland bay noqotay marka haddaad doonaysaan documentiga waxaasaa ku yaalay inaad etoobiya joogtaa qayb adduunka abay ku gelinaysaa baantii bari baan ku galay ee itixaadkii soobiyeed madaxda waaye kuugi rabshuulaha weyn u ahayd ee waxaasaan kamid noqotay etoobiya oo kabkaba oo qoomiyad iyo diin iyo af iyo dhaqan iyo waxba aan wadaagin uun intaad cadan isla dhex taagto waan goosanaya dabarta meeshu toobi markaa sidaasay dadku u qarsan jira ni oli jira waa teenana inu kufishanaynaay berita markaad meeshamid baa kamia waaysto marka adag sidaasay ahaydo documentigana sidaasaa loogu qornaa dadkuna siyaasi guuga dharaaraana soo maragan aan u akhriyey taasi wuxuu isiiyey ama ugu dhaliyay fikirkaa inaan aanu iska leeyahay soomaaliland oonan dhinac kalena oo kicin fikirkalana aanan qaado haddaba iyadoo taasi iga dhex guuxayso dood baa dhexdeeda dhalinyar ahaan ka jirta nimanka dooda isku haymaadeen waxay mar walba nagu raada fikirkii snmnimadi dad baa si gaara u adeegsanay oo waxa laga yaabaa in shaksiyaad aan snm diidanayn ama aan diidanayn halkankii hubaysnaa ee maanta adigii suuro geliyay ilaa heer jaamacadeed inan gaado anigoon arag abish arag iyadoo meel fogas arag amaan xabad maqal ama aan maqal iyadoo meel rabsho ka dhacayaan oo labaatan san iyo wax ka badan igu gaarsiiyey weyaan nidaamkeesan mii jeexday inaan jaamacaddii hargeysa dhigto aano habiya 12 habeenimeenta jaamacadda kasoo lugeeyo gurigayga ogeyn karo iyadoo taa aamisanahay way naga weyn tahay oo dhuuxayga ku jirto dhiiggeyga ku jirto esan haddana waxaa jirta dood ah dad baa si gaara u isticmaalay esa markii lasoo noqday ee la yimiday ama hankoogii siyaasadeed ku fushaday esa kuwaas waxay keentay inay meeshii kasoo dhalato
wixii hadda siyaasad timaado ama hadda fikir imaado qolana way ka soo jeesataa qolana way qaadataa qoladii qolada oosinka ku ahay waxaad moodaayeen SRT la jeclaa aynu ku dhalannay dhiiggeenahay in xoogaa ayna nagsinayaan ama ay waxyaabo dacaayado kuley su-aasha qolkastaa waxay leedahay dacaayada dacaayadaheedu noo soo fafaqaya marka su-aasha qabtaabu fikirkaa in qolo ay ku adeegsatay magacii SR ama inay adeegsatay fikirkii SR inay si gaara u adeegsataa maalin warsatay salaamu calaykum cabdirashiid waxaan garanay ereyga qolo siduu isticmaalay waayo qolo koox baynu isticmaali karnaa qolo xij baynu isticmaali karnaa qolo qabiil baynu isticmaali karnaa si ay noqotaba markii halkan lasoo galay horta SRM dalka maxaa isan dad iyaga is-xoreeyey waxaan ugu abtiri jirnaa anagu halinka halinka hubaysan ee dugoxoreynta qaran ee dadweyne ee ay SRM horseedka ka tahay ma erigaa horseedka soo wixii soo haray wixii soo haray dadkaa ama gudaha joogaan ama dibadaha joogaan waxyaabaha SRM dhibta ku keenay waxaa ka mid dadki la SRM u hayay baa halka kala qabsaday maanta musabbixin ayaa jooga oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya waa SRM kan soo qabtay dabadna qaadadooda ka mid waxay aamisay waxa laala ku sameeyanaya samsam manay sameynaysa waayo anugu SRM baana anugu waana anugu iminka mayhi SRM lakiin tii waa nahaaji markii shirkii qur-aan laga baxay SRM laba sannadood oo kala guura ayaa la yimi dadku waxay u qabaan cabdiraxmaantuur naxariista janaalaas iyo in loo doortay madaxweynaha looma dooran dastuurka SRM baa dhigayaa guddoomiyaha SRM ayaa noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda muddada kala guurka xasan ciise jaano ayaa noqonaya madaxweyne kuxigeenka muddada kala guurka oo guddoomiyaha kuxigeena labadaas sannadoodba SRM jirina taagaysa go-aamadii SRM ka soo baxay waxaa ku qoran labadaas sannadood waxay ka bilaabmayaan 18 May 1991 ilaa May 1993 SRM laba xaaladood mid inay gashaan inay shigweyne qabsato oo ay tidhaahda saaxadda waanu ka baxnay oo madihii uru iyo inay muddadii kala guurka kordhisato oo ay xilka sii hayso SRM labada midna ma yeeli iraaq siyaasiya abuur weeyey dabeedna guurtidaa meesha kusoo booday dabeedna xeerdajinta guurtidaa noo noqotay ilaa iminkana weynaata horta waxa ay waa waxaas marka nin de waxaad maqli markaad SRM taagto waxaad maqlaysaa nin SRM aa tegayaa xil qabanay markaas oona SRM soo dhaa dowladba wuu ka degayaa mucaaribku doonaya inuu ku noqdo dowladdii waa soo dhaa agoontii xoola loo qabo markaa dhibtaasaa taala laakiin qolada mitan SRM ku danaysanaysa ciddan ay ka danaysanaysa lacagta iyo qodadka iyo hubka iyo daafsini taxgiijo marka cabdirashiid waa loo iga raaliya dee waad maqmaqlaysaayo imika warbaahinta haddaad SRM eegto baraha bulshada iyo youtubeyada iyo waxaa haddaad bushada aniga iyo kaluba ku dhigabarteynano indha daraadaraad ka qaadaysa laakiin tirabii ragga hadday kuma jiraan meesha dumarka kuma jiraan waa dee waxaan way soo dagaalamayo kuwin bau dagaalamayo noloshoodu dagaalamayo dabeedna mid maxamed saraa baa shaashada taagan afar ila atan saxaabo oranaya anigaa sinaysaa taanaana waxaanuaa cabdiraawixii guushaada waa laga jiraa geesa ka ahaan cabdiqaadir koosaani isagoo 78 shirweyne shanaad ka hadlay
wuxuu yiri nin SNM ku jira SNM mucaarid ma noqon karo war nin reer Soomaaliland Soomaaliland mucaarid ma noqon karo marka meegaa u dhigina SNM wuxuu ayaa ku soo aadmateen qalab Soomaalida waxay kala galba galbaa tusa markii Maxamed Siyaad Barre loo qoreeray dhismihii SNM waxaa wuxuu imi gaboortigii dowladnimada ciidankii ciidan baa la gaboortigay أمامك كي أمام بعد الغوث والباهي كي والباهي بعد الغوث أسنا هيك الكي أن بسنايا كتر على الله أيوها عد إن جوا سخيسون نريخ الجنة ما أنت نوي شيء سيد تاريخ النوت يرنا نوت يرنا أنا من ده يأكل مني أنا سن مني أنا نوت ما دار أسنا ما ده أسنا وسياش هذا حكى إحنا مرة تجيني وفي وغادا انك استوي جرتو يرو انسكي قريري اقرى لهذا سواجي لانو بذكرا بابا ان بو قوات قرطي قبطي وغي عيسى حبطي اما بو سعمي تقطي قوام ايام قرطي مقا حاجة ورا الفعيل مقا عيد الله هو يوسف احمد حيث بدأ بكتيره من حدد إبراهيم إلى أرد وندر الغيرة ولهنا هاي الصحاة هيا بكتيره يمكن أنك يعد مشلاء كاك هل يقول اجتماع وإنه قوة وإنه قد نقول بدأ قوة من بارسة قوة إلي قوة كما نبانه مركا حد الله كان مركو علم أبالي قليلو نمكن جميع ما نرين يا كان عدنا ممكن لكن تقول لنا ولا تقول وقعد وقعد سنتين ولا ده أي أري كوك أو كذا يا إلى سكان أري أو كذا أو دماغ أو كذا يا دين كرنوجا كرنوج تما كوك هاي دم بعض أو يا دين كرنوجا ده وظل ده لا بديت يا حاب بديت لا عمر كي كوك يا رب تضبي يا كاتي عمر كي سد يا رب وحتي يا حاب قابا دور قرية قرية مرة كوقت هاي دور قرية مرة مرة وقيم قرية دولة قيم شيء بعد شيء جاي شيء يدور حسين أي يرى نفسه مرة حسوا عني يوم حنا ينو كل جي يدي كانوا يقولوا قيم قرية عمرنا أمو سيد أبو سيد حسين هنا حسين سام بارية حمد باشين حسين كان على سيو أيام قرارين صومرين نقد كمرين نقد جنات جلابة إسيا وتروى ما هي إنت لو مو دليل يا شاب دليل شاب ولا تيجي تشوفه إسيا تكتبه مركزة كنت أب بيفصله سلح سفره أنا كنت هني أنا سيراني أنا صعدت دومية سنة مستحيل وأب هاي أب كونفرد بعد إبراهيم جاي من سورة أب هو يواصل لي بسمة سنة تلاقي أنا سيراني لقد نعمت بدوري توبيك لاتبيج دوري افتنال تبيج ونقطة مركزو تشتيا المحاك سيبين تاس بوك بوك سعيد مركز انا يقول ايه مكرا يلا لان هاي سو انجليسيا تكتبون اخري اما ما هو يرد اليرو يكمل الى اخري او الى صحا لقد نعمت بسيبا يقولوا اقيت يبوه ريس نيكو فسامكو محمد بشانو حاجة قيت يبوه محمد
Maka, saya suruh saya syukur.